taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe oo qaaday tallaabo culus iyo ciidamada sc khaatum oo fariisimo la mid a goojacadde ka samaysaniyo duleedka magaalooyin waaweyn oo ka mid a maamulka somaalilan xilli saldhiggii ugu weynaa oog ciidamadii somalilan ay isaga baxeen iyo muuse biixi oo qorshe culus ka bilaabay halkaasi xoogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka socda gobolka shabeellada dhexe gaadiid xamuul siday qaraxyo waaweyn iyo raggii watay oo lagu qabtay magaalada beledweyn xilli magaalada beledweyn lagu soo rogay xaalad deg dega shabaabkii ugu badnaa oo lagu duqeeyey ceelbuur iyo hoggaamiyo sare oo lagu dilay howlgalka madaxweyne xasan shiik oo war cusub ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada beledweyn qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa banaamiiwareedkeena daawad yayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawaday hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka sidaad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka ki imaanaya deegaanada maamulka kaatumo ayaa ku soo waramaya in taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe iyo saraakiil sarsaro oo ka mid ahaa ciidamada maamulka kaatumo oo gaaray furumada hore iyo sidoo kale xuduudaha maamulka khaatumo ay halkaasi ka bilaabeena abaabula xooganiyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe oo dhowaan ka dhowaajiyey in ciidamada sc khaatum aysan jirin meel ay istaagaan isagoo sheegay in xuduudda maamulka khaatumo ay ku eg tahay duleedka magaalada buraco ee maamulka somalilan waxaana taliya cabdimadoob oo xilligan qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ciidamada maamulka khaatumo taliyahan ayaa amray ciidamadii s c kaatumo ee ku sugnaa deegaanno u dhaxeeya magaalada laascanood iyo sidoo kale guumays in gebi ahaanba laga daabulo isaga oo hubka culus ee duqaymaha iyo ciidamadanba dul geynaya magaalooyin ka mida maamulka somalilan waxaana ay madaafiicda culus ee ciidamada maamulka khaatumo la dulgeeya xilligan magaalooyin ay qayb ka tahay oog aynaba iyo degmooyin kale oo ka mid ah kuwa maamulka somalilan ujeedka taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe ayaana lagu sheegay in uu doonaya haddii muuse biixi uu markan tallaabo usoo qaada dhanka cc khaatumo in ay kaga jawaabaan duqeymo culus iyo madaafiic la mid a middii muuse biixi uu ka geysanayay magaalada laascaanood sideeddii biley lasoo dhaafay taliya cabdimadoobe ayaa horay u sheegay in muuse biixi haddii uu isku dayo tallaabo la mida tii hore in ay tan kaga xanuun badnaan doonto jawaabta uu marwalba kala kulmaya ciidamadaha cc katumo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in hubkii ugu badnaa ee duqeymaha la dulgeeyey saldhigyadii ugu weynaa ee oog ee ciidamadaha somaalilan xilli xoogahaan ka helayno magaalada oog ay soo warinayaan in saldhigii ugu weynaa ee ciidamada maamulka somalilan ay saraakiishii ugu sareysay ciidamada somalilan halkaasi isaga baxeen iyagoo ka cabsi qaba in markan ay ciidamada s c kaatumo madaafiic ku garaacaan ka kaatumo ay ciidamada somalilan tallaabo usoo qaadaan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamulka khaatumo uu markan xuduudaha ku xidray gawaarida waaweyn ee duqeymaha iyo hubka culus ee waxgumaada taasi oo xilligan beddelaysa qorshihii muuse biixi ee ahaa in deg deg dib loogu duulo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana taliyaha lagu magacaaba cabdimadoobe uo amray saraakiisha ciidamada iyo ciidamada kala duwanba in dhulka la dhigo magaalooyinka waaweyn haddii ay maamulka somalilan kusoo duulaan mar kale deegaano ka mida gobolka sool maamulka somalilan ayaa dhadhaqaaqyo xooggan ka wada qeybo ka mid ah oog iyo sidoo kale degaano kale oo duleedka ka ah degmada yeel waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in muuse biixi weli uu doonayo in uu dib mar kale ugu soo duulo magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool xilli shan iyo labaatankii bishii hore lagu jebiyey ciidamadii maamulka somalilan ee ku sugnaa agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanod ee xarunta gobolka sool dhanka kaleetana magaalada beleduweyn oo shalay uu ka dhacay qarax culus oo galaaftay nolosha dad badan ayaa waxaa lagu qabtay gaadiid kale oo looga shakiiyey in ay ka buuxaan walxaa qarxa sidoo kale waxaa la ogaaday qofkii soo damiintay laamaha amniga gaarigii qarxay inta uusan soo gelin magaalada beledweyn oo xiligan ay ka soconayaanna baaritaano xoogan oo la xiriira qaraxii ka dhacay magaalada beledweyn ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah iyo raggii watay ayaa lagu qabtay afaafka horeee mag beledweyn waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo waxaa ku raran gaarigan ah kuwa xamuulka qsaday gaadiidkan ayaa xilligan magaalada balaartay cabsidii ugu xooganayd kadib markii la helay xogaaaya in gaadiid ay ka buuxaan walxaaq ay soo galeen deegaano hoos yimaada magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan xaritaano xoogan koontaroolada kala duwan ee magaaladaasi sawiro laga soo qaaday gaadiidka la qabtay ayaa muujinaya raggii watay oo u jeebaysan ciidamada dowladda taliyaha booliiska magaalada beledweyn ayaana warbaahinta u sheegay inay baarayaan waxa saaran gaadiidka la qabtay iyo ragga watay oo hadda xiran sida lagu helayo xogo culus waxaa la helay xogta ninkii kontaroolka laga soo gala magaalada beledweyn kasoo damiintay gaariga ku qarxay magaaladaasii inkastoo aanan helin xogta in lasoo qabtay ninkaasi ugu yaraan toban qof ayaa geeriyootay qiyaastii labaatan kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ugu saxmada badan magaalada beledweyn oo lagu magacaabo nuur xawaad magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxay xudunu ahayd kacdoonka ka dhanka kooxda al-shabaab xilli magaaladaasi ee horay kooxda al-shabaab uga geysteen qaraxyo kala duwan oo galaaftay dad shacaba oo aan waxba galabsan dhanka kaleetana howlgallo lagu dilay madaxii maaliyadda kooxda al-shabaab u qaabiilsanaa gobolka galguduud ayaa ka dhacay gudaha degmada ceelbuur oo weli ku jirta gacanta kooxda al-shabaab howlgalkan oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsaro oo ka mid ah kooxda al-shabaab kuwaasi oo dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda warbaahinta dowladda soomaaliya oo soo xiganaysa gaashaana ismaaciil cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaaminsa ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda magaalada ceelbuur ayaa baahisay xogtan sargaalka ugu sarreeya kooxda al-shabaab ee maaliyadda gobolka galgaduud u joogay kooxda al-shabaab ee howlgalka lagu dilay waxaa magaciisa lagu soo koobay sahal waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo inay ku jiraan hogaamiyyaal sarsare oo ka mid a kooxda iyo sidoo kale dagaalyahanno ilaalo u ahaa hogaamiyaashan halkaasi ku shirayey duqaynta ka dhacday ceelbuur ee lagu beegsaday madaxdii shabaab u qaabiilsanayd dhanka maaliyadda ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale duqaymo kale ay ka dhacaan koonfurta gobolka mudug oo lagu laayay dagaalyaano badan oo ka mid ah kooxda al-shabaab oo xilligaasi loo qorsheeyey inay fuliyaan weeraro cag marin ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee cirka ka taageera soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dagaalyaano kamid ah kooxda al-shabaab ku dileen dhulka howdka ah ee deegaanka shabeeliw oo dhowaan laga xoreeya kooxda al-shabaab dowladda soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaasi ayaa sheegtay in la dilay ugu yaraan soddon dagaalame isla markaana ay sidoo kale halkaasi khasaare xoogan ka soo gaartay kooxda al-shabaab wasiirka arimaha gudaha dowladda federaalk soomaaliya axmed macalin fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka mudug ayaa sheegay in lix goobood lagu duqeeyey kooxda isla markaana dhulka lala simay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii shabaabku ay wateen dhanka kaleetana ciidamada xooga dalka ayaa howlgallo culus ka wada aagga degmada ruururgood ee gobolka shabellada dhexe howlgalladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa waxaa fulinaya ciidanka qeybta lix iyo labaatanaad ee ilaalo qaran kuwaasi oo isku fidinaya howdka u dhexeeya daaronecma <imitantimates> iyo sidoo kale ruururgood ciidamadan ayaa burburiyey goobe e al-shabaab ku sugnaayeen oo ku yaala halkaasi sida uu shaaciyey taliyaha guutada gumac ee hogaaminaya howlgalladaasi taliyaha oo ka hadlayayna waxa uu yidri waxay ciidanku burburiyeen goobo ay dagaalyanada kooxda al-shabaab gabaad kaga dhiganayeen si ay isugu urursadaan dhulka howdka ah kalena eriyeen maleeshiyaadkii isku urursanaya halkaasi ayuu yidhi taliyo sayid cali cabdi cadaawe waxaa kaleo intaasi ku daray ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee ilaalo qaran gaar ahaan guutada gumac ayaa weli wada baacsiga maleeshiyaadkii ku dhuumanayay dhulka howdka ah sidoo kale waxauu sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo la gaarsiiyoy kooxda al-shabaab inkastoo uusan soo bandhigin tiro rasmiya dhanka kale waxaa weli soconaya howlgalladan ka socda aagga degmada ruunrugood iyo sidoo kale degaano kale oo hawdka gobolka shabeellada dhexe ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalladan ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee xilligan howlgallada ka wada gobollo ay ka mid yihiin maamulada galmudug iyo sidoo kale hirshabeelle diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee cirka ka taageera soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dagaalyaano ka mid a kooxda al-shabaab ku dileen dhulka howdka ah ee deegaanka shabeelle oo dhowaan laga xoreeya kooxda al-shabaab dowlada soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaasi ayaa sheegtay in la dilay ugu yaraan soddon dagaalame isla markaana ay sidoo kale halkaasi khasaare xooggan ka soo gaartay kooxda al-shabaab wasiirka arimaha gudaha dowladda federaalk soomaaliya axmed macalinfiqi oo ku sugan koonfurta gobolka mudug ayaa sheegay in lix goobood lagu duqeeyey kooxda isla markaana dhulka lala simay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii shabaabku ay wateen dhanka kaleetana ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo culus <muchas> ka wada aaga degmada ruururgood ee gobolka shabellada dhexe howlgaladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa waxaa fulinaya ciidanka qeybta lix iyo labaatanaad ee ilaalo qaran kuwaasi oo isku fidinaya howdka u dhexeeya daaronecma iyo sidoo kale ruururgood ciidamadan ayaa burburiyey goobe ee al-shabaab ku sugnaayeen oo ku yaala halkaasi sida uu shaaciyey taliyaha guutada gumac ee hogaaminaya howlgalladaasi taliyaha oo ka hadlayayna waxa uu yidri waxay ciidanku burburiyeen goobo ay dagaalyanada kooxda al-shabaab gabaad kaga dhiganayeen si ay isugu urursadaan dhulka howdka ah kalena eriyeen maleeshiyaadkii isku urursanaya halkaasi ayuu yidhi taliya sayid cali cabdi cadaawe waxaa kaloo intaasi ku daray ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee ilaalo qaran gaar ahaan guutada gumac ayaa weli wada baacsiga maleeshiyaadkii ku dhuumanayay dhulka hawdka ah sidoo kale waxauu sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo la gaarsiiyoy kooxda al-shabaab inkastoo uusan soo bandhigin tiro rasmiya dhanka kale waxaa weli soconaya howlgalladan ka socda aagga degmada ruunrugood iyo sidoo kale deegaano kale oo hawdka gobolka shabeellada dhexe ma jira wax so hadal oo kasoo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalladan ay guulaha da ka sheegteen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee xilligan howlgallada ka wada gobollo ay ka mid yihiin maamulada galmudug iyo sidoo kale hirshabeelle